taageerayaashii koonfur galbeed inay ku xaraameen oo ku xanaaqeen nimankii taageen ciyaartoodii ayagaana tuuriyay, ayagaana dhaawac geystay. Kabacdina waxay tuuriyeen baalkii, waxay yihiin galbeed baan oo geystay, iga badiyay meena laayeen. Taageerayaashii koonfur galbeed oo ka xanaaqay badinta laga badiyay ciyaartoogii koonfur galbeed ayaa maxay ahayd aanay waxa weeye cadhadii bay kula dul dhaceen ciyaartooga koonfur galbeed oo wararkan helayna hadda. ciyaartu shaqa gala markii ciyaartu dhacday kabacdi ciyaartoodii koonfur galbeed baa la dayactuuray, adiga baawurkii saarnaayeen, waxaana gaaray waayaalo oo jubiyo aan ficnay. Waxaana muuqata ciyaarta nimanka markii laga badiyay inay ku xaraabeen taageerayaashii koonfur galbeed inay ku xaraabeen oo ku xanaaqeen nimankii taageen ciyaartoodii ayagaana tuuriyay, ayagaana dhaawac geystay. Kabacdina waxay tuuriyeen baalkii, waxay yihiin galbeed baan oo geystay, iga badiyay meena laayeen. Waxa suurtoobi kara maaha galbeedka inay dagaalamaan, wax u keeni kara maba jirinba, sababtoo ah baalkii way badiyaan ciyaarta. Markay badiyeenna inay dagaalamaanba maa ciyaartooda iyo ciyaarta ay ciyaarayaanoo fiirsanayaan waxay ku tabaadin. Marka anay se aaminsanahay waxa ciyaartan oo dhibka keena ayaga ahaayeen, ayaga laga badiyay weyna keeneen. Hashu waa lijeel ayuu cunasay cadaadaysaa. Marka ciyaarta ayaga waa laga badiyay, kabacdina ciyaartoodii waxay ku laayeen saliin kaga badiyay. Marka anay se aaminsanahay ayaga dhibkan keenay, ayagaana dhibka galmudu waa loo geysatay. Manajerna se aaminsanahay ciyaartooduna galmudu waxay ku dagaalamaanba maba jirinba, way dabaaldegayeen. Dabaaldeg iyo dagaalna isku meel ma galaanba, adiga laftigaagaan ku wajinaya dabaaldeg iyo ciyaar isku meel may galaan maada. Marka way dabaaldegayeen, koonfur galbeed waa dagaalantay, ciyaartana waa kula dagaalaya saliin kaga badiyay. Waxa inay nasiib tahay oo cadaan iyo madow midna tahay ma fahansanayn baa u malaynayaa. Marka saasaan aaminsanaa anay. Waxay u geysan kartaa galmudu koonfur galbeed saddex gool baa ku dhacday, macnaha markii weynida jaban ciyaartu nijab bay leedaa. Markii nijab jaban bay ku xaraa waxay saddex gool maba suurtoogal saliin kaga badinayaa oo beerkeli iyo ciyaartooda bay laayeen. Marka dhibaatay shal dhacday, saasay ku dhacday, iyo in ay ciyaarta laga badiyay ay kula dagaalamayaan dadkii seel ay kaga badiyay. Seel waxaa xaqiijinaya galmudu waxay ku dagaalamayan ma olinba, saasay xaqiijinaysaba. Maxay galmudu ku dagaalamayeenba? Way badiyeen meeshii ciyaarta la fiirsaa loo yimi. Markay koonfur galbeed iska turiyayaan wax saxaba maahanba. Marka saasay xaqiijinaysaba, xaqiijintaasay keensay xaqiiqada. Marka koonfur galbeed ayadaa dayactuulay ayaa laga badiyay. Waxaan la soo jeedinayaa ciyaarta horta marka meesha la tegayay waa qof gacan ku sita, waa nasiib alleh. Marka qofkii badiyay ya iyo qofka aan badinba, waxaan ciyaar weya dagaal maaha, siyaasadna maahan, ciyaartuna waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan soo jeedinayaa kuwii laga adkaaday midda kale taa ciyaarta midda qola adkaanaysa mar walba ciyaartu ka dhaxayn mayso in loo guulo oo tagaan ma suurtageli mayso. Laba ma badinaya, hal midda badinaysa. Waxa goolka loo galana waa saas. Marka waxaan sheegayaa oo leeyahay ciyaartooda iyo taageerayaasha u jeedinayaa inaan la turiyo ciyaartooda laga badiyay oo la taageero niyadii loo soo dhiso si ay baati beri u ciyaarayaan. Beri markay ciyaaraan waa noogi maan turiyo si ay u ciyaarayaan. Marka galmudugu waxaan leeyahay koonfur galbeed iyo ciyaar taageerayaasha dhan baabaarka maamul goboleedyada iyo goolka baraandir inaan turiyo la joojiyo oo ciyaarta la fiirsado, qoladii badisan la dhiirigeli haddii laga badiyo. Magacaygu waa Cali Saciid Diini. Horta mashaqada shalay dhacday aad baan uga xunnahay, mana aanaan filaynin inay dhacdo. Maxay ahayd ane waxaan rajaynaynay inay ciyaaruhu si guul ay ku soo dhammaadaan oo farxada oo Soomaalinimo inay ku soo dhammaadaan maan filaynin. Laakiinse haddana wax walba filokolka meel la isugu yimaado wax walba ay dhacaan. Laakiinse wararka aanu sidaan hadda ku helaayo ila madax bannaan ay sheegayaan, waxaan maqlayay marka hore in la yidhi galmudu intay ka badisay koonfur galbeed iyo haddana dagaal iyo dil ay ugu dareen taasayna dhibta ka dhacday in la lahaa. Laakiinse hadda wararka sidaan ku helayno waxaan maqalnay koonfur galbeed baa laga badiyay saddex gool iyo Everna waa laga badiyay. Kolkay taasi dhacday taageerayaashii koonfur galbeed oo ka xanaaqay badinta laga badiyay ciyaartoogii koonfur galbeed ayaa maxay ahayd aanay waxa weeye cadhadii bay kula dul dhaceen ciyaartooga koonfur galbeed oo wararkan helayna hadda. Marka taasi hadday jirtana kolley waxa weeye maxay ahayd aanay dad Soomaaliyeed weeye waxa meesha ay dhibta ka dhex dhacday ama koonfur galbeed ay ka soo wada jeedaan ama galmudug iyo koonfur galbeed ma ha noqotee. Sida u dhacdayna in la yidhaahdo hadda maahine, waxaan anigu aaminsanahay waa in la yidhaahdo sidee loo xalli karaayo maxay ahayd aanay waxa weeye arrintaas dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalahee wada dhashay dhalinyarada ciyaaraya amase dadka kaleba aanan curfi iyo xamaasad iyo qabiil iyo meel kale aan loo sii geyn. Hadda waxaad aragtaa maxay ahayd aanay dadkii oo ka hadlaya oo wixiiba ka dhigaya qabyaalad iyo dhibaato iyo wax lagu sii kala fogaanayay iyo meel fog wixii sii geynaya. Dadka Soomaaliyeed waxaas meel horeyba way noo geyn weyday. Waxyaabahaan ka soo marnayna maxay ahayd aanay waxyaabo yaroo yacnihii la qabiileeyo ama la xamaasaday halka inala tagtay
وين يوجنوا معايا أنا دل كانوا صدون صنوري بعثنا مركب واحد نقول لها أنا جو معايا أنا يدتك عيارها يو تدك ما مولده كسوي كذا باش يجي الحماس ديني باش الصوما تسوماليا ده لقى ديكو واحد واس دحقل بالقرب دلنيار تسوماليا ديني دحقلان إن حماسة ديني دباتوا يكوبا بعدها بالقرب حديث أي دعوة معايا أنا وحقا قلادة دعي قلادة كهل حاليا كنت لين لها واحد كلون معايا أنا قبل كبنادر يو وسارد عيارة إيه هاي ده أبنيه وحقا أنا دليل بنو سوي جديد يا شوفتوا معايا هذا أنا حوشن يجا مسؤوليته وقاتي يجا حوشن قبل قابيي سكو كأنه دليل تو إنه كعيارة قبل كبنادر إن بلاو إلا دمات إنه كده ده لام به هيد والأجيال الصومالية وحكتشرة إن ما أنت عن معايا أنت الصومالية ده ولي أودي يارسن عيارة أودي يارسن وحيارك خلا أودي يارسن إنه إنه جروه اللي هو عدوا الفم معايا هذا أنا يدن عياره بلاه أنا حماسة السيد ريف إنه كجرت معايا هذا أنا يحوي een maamul goboleedada ama si gobolka banaadir oo wax weyn la isdhaafsanay haddu qaygu guuleysan way haday ku galtay halka warta taagamaana iyagoo maamulkii iyo wax weyn hay'adaha amniga la socda iyo wasaaradda ciyaaruhu inay ka diyaar garoobaan baahid in wax weyn wax walbo ay xakameeyaan baahid oo wax weyn ay ka hortagaan laakiin maanta waxa dadku ay arkaan in inay waxaasi dayactay oo iyagoo waxa soo dhanood hadana maxay haydaan ay wax weyn ay ka diyaar garoob waayeen oo taxadir badan ka muujiyay ciyaartoyada ilaali waayeen oo dadka maadaarta taageerayaasha meesha isku yimaanaya kulka la dareeraya ay kala xakameen waayeen wax weyn maxay haydaan day xaqo ka yimid weeyaa ma leenahay maxa imika yahaatadan waxaan leenahay maxay haydaan ciyaaru yeenaysaa lagu kala tagin in dadka la isku soo celiyo in dadka walaalaha maxay haydaan wax weyn la isku soo dhaweeyo in wixii meesha ka dhacay la xaliyo in midnimo iyo Soomaalinimo ciyaaraha isku soo dhamaadaan baan u soo jeedin lahaa aragtidayda.